waxaanu joognaa daahfuurka buug uu qoray qoraagii weynaa oo ah isla markaasina Sugaan Dhaadhi, waa saaxiibkii rumaad ee abwaankii weynaa, abwaankeennii weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waa ninkii uu yidhi waayaale, mar kalena uu yidhi garweyne. Waa Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo buug uu qoray, ugu magac daray qabiil iyo qaran labo aan isqaban. Buuggaas maanta waxaa lagu daahfuray magaalada Sheffield. Bal ka waran dareenkaaga iyo buuggan intii aad qortay intuu kugu qaatay. Meesha aan ku qoray ee aan buugga ku bilaabay kuna dhammaystirayna waxa weeye waa isla magaalada Sheffield. Marka in lagu daahfuraana waa wax dabiici ah oo waxa weeye waa meeshii mudnayd in lagu daahfuro. Waan ku faraxsanahay in ay saaxiibaday meel fog iga yimaadeen, buugga soo daabaceen, soo qaadeen, magaalada Sheffield iigu yimaadeen. Dadkii Soomaaliyeed ee magaaladan deganaa ay buuggii soo hor dhigeen, halka kan lagaga hadlay buuggii laysku wareystay. Saaxiibadaydii aanu halkan wada deganayna, aan wada joognay, ee aan maalin walba is arkaynay, aanu daahfurkiisiina ka wada shaqaynay iyo soo dhoweyntay saaxiibada, arrin aad wax aad iigu weyn weeye runtii. Hawshiisu ma ahayn qoristiisa, runtii waxay ahayd cilmi baarista uu u baahan yahay, xaqiiqa raadinta. Waxaa hore arrinkan looga qoray, waxaa laga yidhi taariikhdii u noqo, dad xaaladda maanta jirta fiiri. Tan baa ahayd hawsha ugu farabadan ee buuggu, hawshiisa ugu farabadan taasay ahayd. Waqtina wuu igu qaatay, sannado igu qaatay. Weliba waxaan ku leeyahay, haddii aanu jaamac aanu karbaashi la daba taagnayn, malaa moojiin maanta halkani ma laha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qoraagu buuggu waa Rashiid, anigu waxaan ahay soo saaraha. Buuggu wuxuu kaga duwan yahay sidii markii dhaweyd aan sheegay. Buuggani waa buug af Soomaali ku qoran, laakiin waa buug cilmi baaris, waqti dheer lagu dul fikiray, laga shaqeeyey, lasoo baaray, ay mirihii kasoo baxeen. Marka buuggan uu ka duwan yahay buugaagtii hore, waa buug aqooneed, waa buug ay tahay inuu jaamacadaha tago, waa buug ay tahay inuu iskuulada tago, waa buugaag haddii aan lagu daray national curriculum-ka ay tahay in ardayda loo siiyo waxyaabaha in soo akhriyaan ay diyaariyaan. Marka buuggu qiimaha aqooneed ee dheeraadka buu anigiila leeyahay. Taas waxaa sii dheeraada inuu Soomaali ku qoran yahay oo aan ahayn buug lasoo turjumay. Hadiyo jeer waxaa dhacda xitaa mararka qaarkood buugaagta iyagu af Soomaali ku qoran inay buugaagta marka hore ku dhashaan oo lagu fikiro af kale dabeedna lasoo turjumo ama cilmi kale inta lagu soo baro anthropology ha noqdo, laakiin inta ingiriisi lagu fikiro lagu qoro dabeedna lasoo turjumo. Buuggan waa buug af Soomaali ku dhashay oo loogu fikiray. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajaynayaa Ilaahayna ka baryaya Rashiid inuu in badan nala socdo, laakiin inta aanu nala soconina inaan anagu fariinta gaadhsiino meesha kale loo baahan yahay. Taasi waa mid aanu isku wada raacsannahay. Dee farxad weyn baanay noo tahay inaanu kula damaashaadno magaaladiisii, magaaladii buugga ku dhashay, magaaladii buugga loogu fikir. Cabdikariin, baashi qabyaladahay, dee maxaan malayn meel baad kaga soo hadhayada, bal waxaad ka warantaa kolley arrin sahlan maaha, bal ka waran dagaalanka qabyaalada iyo waxyaabaha kugu dhalay. Walaal, horta aad iyo aad baa mahadsantiin RL TV inaad fursadda na siisaan. Walaal, xanuunkani waa xanuun ummaddeenna muddo badan haystay, laakiin dadkeennu ay diidnayeen inay ka hadlaan. Waxaan isleeyahay, waxaanu ku guuleysanay horta inaanu miiska keeno bahashii laga doodo, la rogrogo, siday saameyn ugu leedahay nolosha qof kasto reer Soomaaliana iyo guud ahaan Soomaaliba, in dood laga furo ayaan horta ku guuleysanay. Waana alxamdulilaah, inta iyada wadaana dhib badan iyo adkaysi badan ayay runtii u yeesheen, waayo culays badan baa ku dhacay. Qabyaaladu qabiilku wuxuu ahaa wax qof kasta Soomaali uu sida diinta oo kale u aaminsan yahay. Buuggu ahmiyadiisi iyo mudnaantiisu leeyahay, waayo waxaa qoray qof qiimo leh oo makhraati inuu dadka Soomaali guud ahaan bini aadamka wanaagsan ee Ilaahay ka dhaliyey Hadraawi baa ka mid ah. Hadraawi uga marakacay wanaag iyo qiimo ummadda Soomaaliyeedna aanay ku kala badhin Rashiid Sheekh Cabdilaahi inuu yahay qof wanaagsan. Waayo buuggu marka uu qoro qof xumahan iyo ummadda qeybinteeda iyo ma garanaysaa dhibaatadeeda iyo ma garanaysaa inta dhib inagu ah qof kasoo shaqeeya markuu qoro
يمركو قروقف مركو هربا ومدو أي وناق وقام خراتك عليه إسكو قيمة نقول حنون كمركو مركو مركو حنون عصب صاكر ليه دولو رهدين هنا دو وال علم بارا وال دولة الرهاتشة وال دونا مركا ده حنون كنوا حنون نجوجا مري إنه هادين بدني نهي مركا إنه ده رشيد مسكح دي سير رنتي تعب الإنجليزي اللي بعد السمية بوجا النص صاري وحوين وحتروين وين كل وش جيت كارك تور ملنيا اعتقادوا إذا هلا عدليني فرحة ده جم وقتا أدي أدبرو فرح سنة هاي وأنا كفلي أنت هاي إنك بعد برشيد أد أيان رجوف فرح سنة هاي بوجاسي ويعني إفكا يفتيك باركه وأنا يعني ما أنت هوب يساند با هبلايو هاش قبيلة دلوقتي لو قلت قال ما يو إن وأنا أكسب منك هينا بركة أدي أدي أد بروق فرح سنة هاي مناسبة تن رشيد نوائي هاي نين بوجاس مسكت سكية ما تو سنة ربع أولي بوجنا بوج رشيد قري وكبناي قلب سنانته قلف سنانته طبيعة لباتوين كذا فرها بدن تنبية كذا طوفان كذا تعون كذا تدعون كذا القرير كذا أين وضع النقان إلهي لقى ما قنقره كرين تلقى الرئيو كرين تلقى الرئيو أو علوس سيدي نوغنا هاي كنشبار وحكاذك تقال كاللقولة تشيرو أما كورتك قال لقى هورتك عيو هواويغا نفتينن هن كيدا ير دبتشوكتا حكمينتا الله حكمين ايو دعفقا قفكو اوليي هاي نتوحسيغا كبيركا حسلينتا ديرا ديراها عدلا كفانكا قبيالد بوم بون انتا ايو قبيالد ناح انتا ايو قبيالد وتاقنانتا تقالك اللي قاله ارتقا ايو وحاس انتا هروان شاقي وحمر والبكادك تقفكو او نفتيسة كجهور تجايو حكمين تيدا سداس قبيلة دنوا كمد وحيالها دت كين كتر لالن اللو بهني هاي إنتان مال لبا باقي ذي دوا قيد يو يدو مدين هاي اللي جرسيو إنه مركه هرا قفو إسكو بلابو إسقو نفتيسو ساسانا نقول سك بقبل لا تانينا ما دام هاي مناسبة دي وقف يعني ده تاي تلفزيون كين إنه أري اللي هاي إنتو بوحن لا هاي لبين وين يا فرح وين بي أنا كيلي نيسا إن إنتاس أردن أوضة كل إنسان أن هلك كان كه علي وأنا ما هاد سنتين ولكن محط إلهي وما نقيا وقتي وقاتي يهوش وقاري مريه وين جمانت مرو ما أنت إلا أنت اللي نولي هاي إلا أنت اللي ما ينفعي وقن وحنا مسنا هاي وحق صوب يا جماعي وقتي مناسب كوها وقتي الله بحنا aan muddo aan ka maqlay idii abd kareen oo tv-da ka hadlo meelaha ala qaran ee qabiilka iyo isma waafaqayaan in qaran ee uu garan qaran joojino qabiilka hase yeeshee sidoo sheegay isaga laftiisu reference ama marjac loo noqdo muujirin laakiin maanta waxaanu haynaa meel aynu dib ugu noqono oo ah bilowrun meeha meel dibaanun meehe magaalada shafeelin aan doortay inaan 14 sanadood baan deganaa mana aha markii koobaad ee bogaag lagu soo bandhigo mana aha magaalo culture ku yar yahay maaha magaalo ee maxaa hada dhaqanka uu ku si yar yar yahay diintana aad baan ugu adagna marka aad baan ugu faraxsanahay maanta horta inaad na doorateen inaad noo timaadaan iyada sida tahay hadana dadka writerska iyo dadka xildhibaanada iyo dadka yar Soomaaliga dadka bara iyo masaajidadaba Soomaali badan ba haysta anaga weeyaan marka aad baan ugu faraxsanahay magaaladani maaha magaalo la yar yaraysan karo run marka la sheegana waa magaalo maxaa dhahay dadka qofkii doonaya dhaqan iyo diin iyo isku xidnaanshaba inuu yimaado magaalada reer badan ba ka soo guuray wadamada Yurub oo magaaladan jooga waan ku faraxsanahay horta waana shay aan fakhur ku ahay buugii ugu horeysay qoreyna ma haya buugii saddexaad haa buugii liba qiimihiisu leeyahay كان قيمي سجار كابولي هاي إنك استو بوجاك تعب أو جد جود بكه لانا رن جود أو قدن قدن يدت قدن خصيصا بوجني سن نبر جارة أيو تعبنا يا ودو ورادنا يا
رقم مركز تبع يقعد نقطة لها بدر إن أما هنقطة دولة أما هنقطة ده كمسألة جديدة إن تجية أما هنقطة جامعة ده إن كأنقر هلا نقطة إن بس تورس هلا دورته إن جدي هلا دورته أردن يرى ده بدنا أصمالي لانشوا قالين شو بس بجرت ياسين فرح جيس يا محمد عارف تلفزيون كأريال شيفيلد.